السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وجود الحياة. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا اللي بفضله ومنه وإحسانه يقول أشي سنك قال إن الله سبحانه وتعالى أغر مارت بن آدم نقدقي سأك على قرن محا صحن محا غلد محا أسود زوجت محا كومو غنيع كما تهي أريق حاد كدكتي محاك هذا الشيء يا لو دولة ذي ومحي دولة أو دالكي سوماليات حقوق دنبي يا كلاقاتي دالكي سوماليات حشر كل ويهي يا كلاقاتي دالكي سوماليات دولكي سوماليات قولت ديغان هدو أها هدو اسكول أها هدو حافظ أها يا كلاقاتي مقالك استئم ساكوتا اللي حرون دولة ديت اسكول حرون دولة ديت سومالي كويا اللي متغانا مش قرع لك سوردي gormaan ku yiri askarta magaalada laga bixinayo oo habar gidirta iyo ciirka marka laga bixiyo waxa la karsanayo la sheelinayo adiga aawa iyo xamar boodin school ayaa wuxuu noqday 6 sano kadib guri nin leeyahay madama ay tahay daba goos xilgu madama maxkamadii laga ilaaliyay xeer arintii laga ilaaliyay booliskii laga ilaaliyay nabadgudii laga ilaaliyay وحاجة عن هذا كل جرا قلت فلين أنا اللي جاي لي ما هذه يويل كرس ومالن يورو يحجار وأصلا نسر رس ومالن يا كلاقاتي شلي أيا واحد داوري هبل تاني وأهني كرس رس ومالن وقبل سن إذا ك تليها إذا ك أيا وحوله بروفيس سومالي قبيلة كجر وأنا وقف عندك وأسكنين جاجالة وحوله فقشني ما جبل بهانتو هدا إنكو سيدينو قرره هو يكسو كين معيان لكن وقادة فقشينو هو يوايي وحالقيا ما إن ملك الإيه إنكو ديلان ويعرريا ولقي ما لكن قرساس كفولحون قرقب قر ليدو غادي جرى أماني قرر يد ما غادي جرى بلس وأن هذا الأمنين هديك ولا إسكا هفتا لكن تولد سومال لان دول بهانتها جوغا وحييسيني يا مركا سولي فقشينو وادر درايا ساس قرر لغو مقالو شاقنا غورسو كما جوغا ناكو ديلا تاني وخبرتا وشاك waxaan marka in xaq aan u soo noqdo waxaan arkay ninkii la dhigay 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 Soomaaliya waxa ku taali laba fiil example walaba waxa ku taali boqol xarun oo dawladeed galkacay waxa ku taali 200 xarun oo dawladeed hargeysa waxa ku taali 300 500 xarun oo dawladeed xarumihii dawladda hantidii dawladda dadkii dawladda dakadii dawladda cashuurtii dawladda shacabkii dawladda hawiya noqday weliba xataa dhulka abgaal lama aado dhulka habargeys intii deganaysa xamarka degan habargeys markaasaana loo bixiyo tuugo markaasaasa usubuusayna saliiddii markii la dhammaystay maankaalkii la dhammaystay aa waxaa la yidhi maadaama kala guur ay tahay sideen xamar boondhin u qaadanaa waardiinu kala guur waardi soo saxiix dii waardi kala go warmiya doonaysa isaab ya kala isa kala ibsanay farmaajo u cudsheyna oo yarnikii dhigi jirmaanta marka dhigay dhigayo waxaan ku dhilaa in caayir ahaa tahay absiya oo yabar dheera idaad waa dagaasha bogol wiilo yabar dheera hadda heshidna kun caayir had heli dhig islaamad ilaahay nima geliya dad taaganta iska wareejin nimaka ku wareejin nimaka dhulka sabahan ka qaateen haddii ay ka tahay haddii aadan doonayn niman kale oo cayro ku wareejo difaacda rag iyo weelba waa helaysay iska macnaha ku wareeji cayr difaaca karsi cayr midan leh cayro waxa idan leeyahay iyo habar gidirtaba hooyga xamar marka la soo qaato coca cola ku xigta tarbuunka ku xiga soonika iyo ku xigta hanta dheera ku xigta oo wallahi oo billahi oo tallahi waan ogahay in kontum wiilo cayro uu heli karo oo yabar dheera iska dhaaf cid kale كنت قاعد سدي حبت بلودنا جرمت يعيدن يعلف بأسرع كله حمر نوار من تهي تاسع بخوف لما بوا قولي سلها وحن إلى مركز دقيو يد هدي إليه يقول يعني مركز حبة يا شاعر أخو تل سكول كسجوب وحن ليه هاي لحد السنة كدي برت سكول كقف ميالا أذن كجرم واي سكول كان إني نن أبيه كده حليني ويل العايرة أو ديشن أو جول حبياله أو جود جودن أو إلك جود جودودن oo gobollada dhexe ka yimid oo muqdisho odayga teesta ku qaaday ayaa idin xoreeyey laakiin weligiin maydnaan xusid waxaan jeclaa
adinka waxa ku xigi doona parki barkinada in gole istaad ku xigi doonta hotel afriq ay ka dhisan tahay laakiin ma garan qofka hawiyaha qof kale buuc ku gaban yahay markii walaalkii la dilay haddan kici lahaa markii walaalkii la dilay haddan kici lahaa cabdiraxmaan cabdiskuur markii la dilay haddan kici lahaa war hal hal qof looma noolaan karo haddaa hal hal qof u noolaatid fiil ariga waa badan yahay waxaa ka yar ariga weerka laakiin weerka labada weer ama labada dawac waxay ku heshiin in hal neef la cuno laakiin laba neef oo ariyo kuma heshiinin in hal dawac iska difaacaan kuma heshiinin nin boorti soo orday ku heshiiyeen waa sida habargeyrta u nooleed cayrka u noolaa cid walba u noosha sida awgeed walaalayaal waxay idiin sheegay 3 sano muddo laga joogo ciidanka cayrka ee tarbuunka uu ka qaaday maalinkii uu ka qaaday ninkii la dhihi jiray caanood raggii saaxiibaday ahaa ee la geeyey iyadoo la doonayay in la laaya waxaa la geeyey xerashiino 3 bilood ayaa la lahaa waa lasoo wadaa qoryihii rasaastii waa lasoo wadaa hubkii waa lasoo wadaa iyagoo waxba aan la siin oo qoryo daba go-an iyo qoryo daldulaale iyo qoryo tacbaani ay wataan walba uleh qoryaa lagu sii doono xataa qoryo fican ay soo qaadan ayaa caanood inta qaado wuxuu geeyey meeshii la dhihi jiray berigi ayagoo dhan walba wuxuu leeyahay qoryaa heli doontaa qoryo fican ha soo qaadanin ayagoo dhan 500 nim oo 180 qori haysta oo wada qaraaban oo wada daba go-an ayaa meeshaas inta la geeyaa gaari qarxan xagga looga keenay midna xaggaa looga keenay mid jaban iyo mid jiisa rag jaamacada ka soo baxay ayaa webiga galay ilaa haddan waa lala'yay ilmahoodiina kama warqaban meelay ka baxeen nolol iyo geeri waxay lagu qaatay caanood waa ku talagalay ciidankaas maalinka tarbuunka laga qaaday shaarka tuutaha iyo macwiista watay ayaa waxaa bilaabatay ciidanka xasilinta la dhihi jiray laakiin dad badan waa u sheegay waa fahmi waayey waxaan ku iri war hooy war wallaahi wiilkaas macwiista iyo shaarka wataa lagaaga baqaya ma aysan garanin laakiin farmaaja kuusoo watay xijaarna waa kuusoo watay mahdina waa ay kuusoo wateen wiilal qori daba go-an wata oo ay qaraabo yihiin bakayle midkii kale caawiyaa dadka u dheer fahad ninkiisii waa magacowday farmaajana ninkiisii waa magacowday mahdina ninkiisii waa magacowday waxaa la goosanaya oo la daba goosanaya waa intii hawiya kusoo hartay danguud danguud gabdhaha hawiya waa danguud dhulka hawiya waa danguud gabdhaha habargeer waa danguud gabdhaha cayr waa danguud ciidamadanadu waa danguud anaku waxaan ilaalinaa danguud waxaan ilaalinaa danguud markaasaa teniyaa la faagay ninki odaga waxa wuli nin udubla oo maaragtay joogi jira meelaas magac baa caana lahaa ma ortay oo awradeen ha nin kaftan badan ahaa ayaa waxa wuli ree ayaa naaga igu daran kulaha marka meel ballacadi ilaah la igeeyay kulaha markaasaan aniga waxawaaye raashinaa meesha ADC wakiilka ah magnin dubla saaxiibkii isheega kulaha ariga intaan ree ayaa la maroorkooda faagayay ilaa anigana maroorkayga faagayay kulaha baqaarkii naagay ku dareen baqaarkii gadaalka faageen markaasi raashin kala baxeen wixii baqaar ku jiray ibr nabe ree ayaa le intaan lahaa gabadhooda naagan ka qabay intaan ariga intaan maroorkeedna faagayaa ana maroorkayga faagteen uu yiri hadda waxaa laidiin sheegay dowladda hore u socoto ciidanka magaalada ha laga bixiyo ha la xasiliyo intii soo harta aan cuno fiiri adiga marka lagu diro qoryaha wax lagu karinayo ee neefka la qalayo ee mooradadiya ee ninka jarjaraya aada adiga ahayn ninka qasayo walaaqaya aada adiga ahayn dabka aada afuufay qoryahani aada gelinaysid qiiq lee kugu baxay waxba maada helin sidaa awgeed dowladda waa ninka qasaya waxba kuma lihid adiga habargeyro cayra dowladda waa ninka maxkamadda jooga waxba kuma lihid dowladda waa ninka ciidanka haysta maaratay nabad sugad waxba kuma lihid dowladda lagu sheegay meeshan waa muqdisho dhulbaanta meeluu degan yahay maaha aw xasan meelay degan tahay maaha gacantaada wax ku jiraan okay suurtagal marka ma tahay suurtagal ma tahay inaad adigoo ilmo 20 gabdhood dhalay oo qurqurux badan iyo 500 neef oo ariyo geel wata inaad tegtid meel niman tuugaa degan yihin inaad degto suurtagal ma tahay oo naagaha lagu kufsado adigana wax wiila mawdad sawiraa tahay axmaqaa tahay waxaa lagu qaatay inaad gabdhahana iska fogeyn xoolahana iska fogeyn hawiya iyo abargeed waxay lamid yihiin iyo cayrka saaka wax codsanaya dad fiiri see ku ogolaatay meeshaan hanti dhulbahanta ma taallo oo hanti aw xasan ma taallo oo hanti shiiqaal baalkeen markii la dhihi jiray mareexaan ma taallo oo hanti isaaq ma taallo adigii hantidii iskale waxaa lagaa ilaaliyey xeer ilaalin maxkamad nabad sugid fulin booliis intiiba waa laga ilaaliyey
hal wiilaa joogay meeshii dhihi jiray xaafadda hodan bashiir durqoon la yiraahdo raggii hore landeere landeere orod waxaa la yiraahdaa hoyga xamar fuli bas wiil war aniga niyowa idinka bislahay nin maaragtay soo daalay oo ilbaxa oo waaye araga oo raggii horaa oo usoo joogay isagoon aabihiis la ranayn hadde kuwa badan oo habargidiri cayra oo muqdisho jooga iyo hawiyaha waxay joogaan xilli aabihiis la raranayo ninkii marka nin baa la fahamsiin waaye ragga lama rarta aswiil aabahaaba la rartaa maalin kasta waxuu soo qaadaa shan tanagoo biyaha war ragga lama rarto wallahi aabahaa la rartaa subax kasta biyaha wuxuu kasoo qaadaa war dhiigley madaxtooyadu geeya dhabarkuu ka raran yahay waana dacaysan yahay nin mareexaanan hogaamiya shiqaal xasanna waa wadataa xijaarna waa u hogaansan yahay war niyaha ma dhici karto awrtaa la rartaa marka bashiir durqun saaxiibkay iyadoo ragga aan la raran oo awrta la rarta uu soo gaaray waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore jaale cayro ha u daneynina dhegey iyo xamar boodhin ha u daneynina waxaa u daneysiin haanta dheer oo degantiin ogaada haddii xamar boodhin qabeel yeelanayo ama qof yeelanayo cayr inuu inay cayr yeeshaan waay dhegey inuu yeesho waay sharci soomaaliya ka jiron qabeel ahayna male adigaa been lagu dhoodhoobaye waxa meesha yaalla waa wax agoon la xisaabinayo mahadiyaan soo muqdisho wax ka oolin haddii ilaahay ku ruon yahay xijaaran waxba ka oolin wax la kala gadaayo oo la kala celinayo oo xarshiiska lagu yahay mathalan kuu sheegaa weliba saddex mar in kugu celina sa u fahamtaan nin baa wuxuu yihi sheerar baan qaadayaa sheerar isagu wuxuu yihi sideetankan kuna dhigtay nin la dhashana wuxuu yihi sideetankanaan ku darsaday mahdiyaa noo yimid iyo xijaar waxay dhaheen sheerarka meeqaa waaya sideetan sideetan noo qora sideetan xijaar aa loo qoray waxba ma wato sideetanna mahdiyaa loo qoray waxna ma wato sideetanna farmaajaa loo qoray waxna ma wato sheerku waa 400,000 waxaa islale shan nin shan nina islale nin digeli mirfa la yiraa nin hawiya la yiraa nin isaaqa la yiraa iyo dir nin waxaa la yiraa haddii ilaahay ku ruran yahay daarood nin waxaa la yiraa minority meesha waxa yaalla waa 460,000 ee digil iyo mirif iyo hawiye weliba digil iyo mirif waxbadan meesha kama yaalana 480 hawiya wixiisiya meesha yaalla sidaa awgeed waxaa la leeyahy marka shirkaan nahay dowlad soomaaliyeeda naga dhexaysa haddii marka ahaadeysid waxaa lagu leeyahay dowladda soomaaliyeed ha ugafin meeshii fiicneed xijaaraa fadhiya dowlad soomaaliyeedan ku fadhiya hawleeya farmaajana wuxuu fadhiyaa meel fiican dowladda hala ilaaliyo kuleeya waxba meesha kuma darsan meesha waxa yaalloo la qeybinayo la qalayo la kala goynayo la xisaabinayo xisaabta adiga waay adiga hawiya markaasaa wax kale meesha ma yaallaano subax walba nin hawiyaha qaylinayo hantida dowladda iska bixi oo hantida dowladda laas qoray aawe aawe hantida dowladda boosaasa aawe aawada kadib barbara aawe aawe wixii iskool ku yaalla hargeysa aawe aawe hantidii gaalkacyo oo haddii ilaahay ku roon yahay dhanka majirteenka wada jirtiyo shanta mar morgan loo godo kismaayo lagu weerara aawe aawe qaybta kool hadda inta la gaadegada garacad lagu dhisayo aawe aawe bakadihii soomaaliyeed aawe eyroboorradii aawe taangiyadii aawe qoryihii wixii yaallay aawe wixii dhul soomaaliya laheyd aawe wixii haddii ilaahay kuri warshada ay laheyd waa la kala qaatay xoogaa yar oo habargeder ee meel iyadoo indha caddaysa ay heshay aa lagugu caayay markaasaa soomaaliya baa iskale war soomaaliya waxay leedahay male soomaaliya waa kala tagtay 10,000 wiil 20,000 wiil aa kaaga dhimatay sabraloga iskoolka ku yaalla meeshii la dhihi jiray xamar boodhina 20,000 wiil oo cayr oo habargidaro kaaga dhimatay si aad bara dagaalkiisa sabralogiisa kaas waay mana uusan fahmin walaalkay ninkii la dhihi jiray dhegey waxaan codsanaynaa madaxweynaan ka codsanaynaa madaxweyne kuu istaagi maayo waxaan sidaa ku heshaa ku haysan kartaa haddii kale sidaa ku heshaa lagaaga qaadanaya war intaa ma fahmtay dhegeyow ayrow absiyow yabardheerow intaa ma fahmteen ayrow absiyow yabardheerow aawey aniga waa ogtiin meesha anoo jooga haddaa isoo wacdiin ciidan intaa rabtiin adinkuna waa heli kartaan hadda haddaa rabtiin ana idin dalbaay waana ogahay raggiin inuu heli karaan xusen keyrna waa keeni karaa bashiir durqunna waa keeni karaa saaxiibkii kale waa keeni karaa saaxiibkii kale waa keeni karaa dhegey waa keeni karaa dadkanugu waa cabureen waxa laysku haysto waa waxaaga meeshan dowladu kama jirto waa xilli daba goosiya sidaa awgeed waxaa laga rabaa wax shirka lagugu yah laguma arkay iidey gacanteyda xilliga ladhihi jiraa la joogaa war iidey gacanteyda wilabayabareero dad firfircoonay ahaa jireen marka loo fiiriyo cabsiyaha kale iyo cayrka kale dad firfircoon oo faahimiinay ahaayeen lacagna waa haysatiin qoryana anaa og inaa haysatiin oo
gabajo ciri yar dheer u yaal ciri u tala laba arko sidaa awgeed walaalayaal askari maantay ha u noqonin inaa hooyadaa dhagaha u qabatidnin nin askari ha u noqonin in walaalkaa sida bashiir durqunba u diiday oo uu yiri ima qabato inaan walaalkay iskoolkiisii ilmahayga lacag la-aanta ku dhiganayeen 10 sano ma aragtay anshaxaadku u doonanayay markii abaartu jirto la wararsaday dadkeenu wax ku barteen 20,000 oo qoys oo kala duwan aan ogahay lagu dhaqaaleeyey maanta in xijaar inin isaaga ay kala goostaan inaan fuliyo ima qaadanto yiri bashiir durqun landeere diiwaankan ku qoraynaa nin cayrho nasaba xilka oo waayey wa xilka oo waayeyna kuma qasaarin taariikhduna galay nacamlana ma noqon waana u dhashay horena waa waqaana bashiir durqun halkaasay ka salaamayaa kornel bashiir durqun saaxiibkay weliba ma isku fiicana weliba xilliyada ugu dambeeyay aan wada joogno isku meelna seexanin laakiin waxaan rabaa inaan dhaho nimanka hooyga boodin xamar jooga ciyaalka xaafadda nahay annaka ciyaalka xaafadda nahay wallahi billahi dadkii horaan nahayno annaka waan amnay kuwan gurcel iyo dhusu mareebka imid say ulaayeen hal xaba idin sheega waxba kama jiran waxas hal xabaan ku sheega geerra waxa u dhintay subaxii gacal casir oo baago moodada noqday inuu isweydna hilibkiisa iibsada iskaga aaday carabi hashiginaya la shaqsiyey keyra subaxaaso u dhintay ma ogeyni subaxii keyra oo ku xesho waayey odagii xeefaha meelna uu geyn waayey laakiin odagii la dhihi jiray oo dhulbaantoo joogay puntland camey safiirka laga dhigay subaxaasaa keyra dhintay keyra waxa u dhintay subaxii dhowre kaleb uu adeegsan waayey laakiin calidaacuun farmaajo uu adeegsaday keyra subaxaaso u dhintay subaxii dambena waxaa dhacday keyra baalgamundo ay dhaheen reer koonfurka baalgamundo waa fagabondi keyre baalgamundo adeerkay xeef baalgamundo gacal casir baalgamundo basto baalgamundo basto goorma u dhintay subax wa xeef mucaarad u dhintay baalgamundo yaa baalgamunda keyre saaxiibkiis ninkii la dhihi jiray gacal casir yaa baalgamundo ah baalgamundo keyre adeerkay xeef yaa baalgamunda ah basto yaa baalgamunda axmedkii kale yaa baalgamunda ii ka horreeyey laakiin arrinkaas iyada caawa waxaa la rabaa inuu fahmo walaalkii qoorqoor inuu fahmaa la rabaa qoorqoorow keliga ma noola kartid adiga ahsaaka ninka madaxa ugu sarreeya habargidir adiga maanta galmudug wakiilka ah qof kastoo habargidir cabashiisa adiga u kusoo gaaraysaa iskoolka hooyga xamar qabiil male 6 sano ka horaa lagu yaqaanay inuu iskool dowladeed ahaa haddii qabiil yeelanayo qof yeelanayo ninka cayrkaa u jooga inaa ugu helisa adigaa laga rabaa waaba haddaad shaksiyad iyo dadnimo leedahay oo si ka tegaysa baalkii haddaad kari weysid ceyr difaaci u heli doonaa adiguna lagu arag dabadaadii geelina caano kuma lihid laakiin inta anigu gartay inaad garta adaa laga rabo dhaada warheed u kaadsha meeshan waxyaala lama arkay aw iskoolkii laas qori ku yaalay oo iskoolkii ku yaalay meeshii kale oo iskoolkii laas caano ku yaalay oo iskoolkii meel kale ku yaalay wixii iskool soomaaliya ku yaalay iyo dhul iyo xare iyo dhul dowladeed ahaa iyo qori iyo baabuur iyo hanti dowladeed ahaa suo lama kala qaadan maxaa inta gacanta habargeri gashay inta gacanta habargeri gashay see shirka loogu yahay fiiri wax loogu yimid wasaaradda arrimaha dibadda waraaqaheeda ku jira habargeri ka jirtay wax loogu yimid hanti dowladeed oo tiro badan dadka ugu badan oo wareejiyay habargeri waay haddana waa la cayaa dowladan la sugow hayaa waa la sugaysa ku wareeji dhagayow xijaar ha iibsadee ku wareeji ku wareeji ha iibsado mahad guuleeda ku wareeji bakayla lacagta u qaaday ku wareeji xilligu waa gabagabay ku wareeji waxaagaa laisku haystaha ku wareeji haddii kaleto waad awoodaa saaki in aad dowladda magaad warsatid magaad rag inda cadaynaya oo rag dhalay oo shuuka ka qoran jirtay oo laga kala cararo oo gooda oo maaragtay dhaanti weli saqa dheelahaa sabab u noqday iskoolka boardingka xamar oo dowladdii kacaanku ay lahayd in adigu aada la wareegtid oo 30 sano ku shaqaysatid intaas ma aadan garan weligaa maada xusin usi intaas ma aadan garan weli dhalinyaradaas masaakiinta foolxumadooda yaaqa kuwa waxma baranayaan adhihi jirtay sida awgeed doqontiisa ninkii ka taga nin doqontiis wadaa dilay qoorqo khayra saaki ardaalkii labada ardaal iska dhashay ee ahaa ninkii la dhihi jiray calidaacuna laga dhicinaya laakiin keyre nin karmeedkiisii ardaalkiisii hadalyaqaanka ahaa dhowre kaleb waa ka tagtay basto markuu garan waayey adeerkii xeef inuu ka laalaasado subxaasoo dhintay ninka laakiin maantii
ميد بريغا اه لكن انو اسبر قبط اللقر ربو حل لغا هيستا غور غور واي اري غور غور اسكول هوي حمر وشاق فرماجي اي مهدي هوي دي انو وسدي من او دان دي وانو رغتان كلانا هدا دي دي سوما وانو اي اغتي وانو اي اغتان كلانا هي عير نو دفاع دونا عير مدان لي هدا تربونك جوكتي اي هدا تانتا دير جوكتي اي هدا براو جوكتي يهدا مقدس جوكتي يهدا نبت سوكتي يهدا بوليس تاي هو يجا حمر حدي قفي لنا أيو عير هيشين دقينا هيشو قبل ده هذا جور كوي اللي سيساكو دفاع قرب استاق بشير درقون وكورنيل كأهل يستد وحب مجويو وحب مجويو الله هو نعريس تاي لما دي بواد انت نين فربدا ليلا وريهلو لها نين فربدا ليلا ريهلو لها ونكرميه لها يو الله هو نعريس تاي بواد انت نساق اوها معنا بدنا ايه wuxuu yidhi anigoo joogna hargeysa oo ciyaalka volunteeriga la yidhaahdo askarta iskala socda xeryaha askarta iska jooga qoryaha fufuladooda bartay si fiican u jooga ayaa nin daaroodkaas gaagaabka ma aqaan warsingeli ciyaalka suu waxuu yahay ayaa kornayl ah ayaa wuxuu xilligii dowladda sii dhacaysay xilligaana kula maraysu wuxuu aruuriyey wax xeryaha jooga mid dhahwiya u badan wada qoryaqaan ciyaal wada maxalliga volunteeri la dhao ciyaalka warcaan inuu ciyaalka xeryaha ku koran kasuna aruuriyo wiil boqol iyo sideetan boqol kii sideetan adiga ciidanka sabargeeri u badan yihiin ciyaalka marka kor waxaa ka fiirsan jiray saraakiil shabargeeri waa taqaan shabeelaa maqlay allahu naxariiste isaga iga sheekeeyey ninkii lajee farbada shabeelaa maqlay markaasuu wuxuu ciyaalkii waa leyna ciyaalkana waa jeclaa shabeel inta soo orday oo u yimidow dharbaxa ku dhuftay wareeha soomaalinimadii ma wax ku bedeshay daroodnimo ala ilahay ku dhaaday isii daa ilmaha ilmihiin waa furtuud subaxaasa shabeel raaci wartaani farabadankii reer doon maahay ilahay u naxariis rag waa tegey laakiin rag waa noolanayaan haddii la hel rag laakiin lo hadday wixii kugu hormarto fiiri ninka ragga hu qalcado ku dhinta marka waxaan rabaa inaan dhaho caawey maxaa la rabaa marka bashiir durqoon oo korneelku waxba kuma taray iyo ragga galow saaxiibada iyo korneeladu waxba idinma tarayan falsada korneel aadan ku difaaci karin walaalka waxba kuuma tarayo korneel aan korneel kale kaa dhicin waxba kuuma tarayo askari hooyada iyo walaashaa lagu kufsanay waxba kuuma tarayo waxaagii in la kala qaato inaad askari ahaato waxba macna kuusaman mayso war iidii gacantayda markii la dhihiraya la joogaa waa kala wareeg war waa daba gooshi waxaa la kala qaadanayaa war magaciin jir aniga hay ilaalinina waxba inkagama baahni haanta dheer ninka joogow wallaahi furunta waxaa ku ah hooyga xamar oo wallaahi tarbuunka ninka joogow wallaahi furunta waxaa ku ah hooyga xamar oo wallaahi billaahi tullaahi haddii intaas aad garan weysid habeen aan habeenkan ahaynaa isoo wici doontaa maxaa yeelay in badan ayay waxay fiirsanaysay laftigeeda hooyga xamara waxay fiirsanaysay cayr kale iyo habargeer oo la dhibaateen ayay fiirsanayeen ayay ku awooda inay wax la qabtaan buucbuuca lagu wada gabaya aniga wallaahi ree magaala ahayno aniga wallahi ree magaal ree magaalka laftigiisa la cunaa haddii wax kale la waayo markii macsaradu dhammaato maankaalka laysku qabsaa waa sida hadda maankaalka laysu haystay sidaa awgeed waxaa shirkada lagu yahay waa waxa hawiye iyo gacanta habargeer ku jira wax kale waa shirka lagu yahay mal fiiri waa qolada keliya hadda dhuuso mareeb lagu tegay lixdan iyo sideed xarumood oo dowlad leed wareejis tuugo tuugo ma jirteen kuwa iibsadeen xarumahoodi mar morgana dagaal ku galay mar garacada lagu dhisana mar kale waa la jijibina ayaka qaadanaya ayaka isticmaalaya dangoodii ku qabsanayaan laakiin ma jirto weli qabiilka habargidir oo tuugo waayey kuusoo gashay xalaalaan rabaa aniga waxaan ahay waa lagugu qosla saasaa lagugu qosla wayow yahay habargidir cayr xalaal ah xalaal ma quutay orniw xalaashaada maaha dhegayow xalaal quudashadaada maaha hadda kuwaraa laga sheegay niman geel laga dhaco yidhi ilaahay dhiig islaameedna ma geliye geelinaan doonayna geel haddii lagaa dhac dhiig waa geli dhul hadda inaad difaactir rabtina rag inaa la xisaabtintaa laga rabaa wareeji haddii kale xalaal iyo xaraamba waxaa raba nimanka gadanayo oo hor u qabsan rabay wareeji haddii kaleeto ku wareeji nin cayr oo difaaci kara ku wareeji nimanka dabaqayda ka dhisanayo ciidankana heli kara calafkana heli kara haddaysa ahayn adigaaba yabar dheeraho cayra oo wax walba isku xirxiri kare arug wax isku xir hore usoco ciidana waa helaysaa hooyadaa waa reecayaalle abbaana waa yabar dheere ciidanka saaka aa weysid mel aa ka helaysa anumaaqa dhegeyo mel aa ka helaysid ilaahay baan u dhaartay inaan ogo sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal
صدق صاحب بدا يوحد انت الله انه حريص عامر عيسى اللي هو الواد انت صاحبكي بشير ونول يحي صدق كلن ونول يشين ورميشن دولد لما اركي ولا يزدبا غوسن ياي ادغنا حكو دبا غبن هانت دير هدا جوجتي اوغو افكا غو وحو يالا ما انت ماشي او دمبسو يالا انت كلا دي لا سو دردري وا هويغا عمر هويغا عمرنا لحدا سنه كهر هو وحو نوقدي اسكول قرن ليه محكمه هي كحشوده الصوماليه محكمه هي اسلاميه يا وحي كحشوده ان لي يراهدو نما اسكلها halkaas laga jar laha laakiin saaki markii la ogaaday inay gabagabatay farmaajo waqtigii si dhamaaday xisaabtu kala goosi tahay ayaa la yiri maxaan gadanaa dad badan hadda isoo waayay maxamed waxay dhihiin maxkamadda wax kasta ku ogasho kala goosanaysa sida awgeed yaan lagaa iibinin aagaro daaradkaaga ma horeeyo aagarana daarad kama aha haddii la dhihi jiray iyo isaaq iyo haddii ilaahay ku runo iyo xijaar kama aha maxkamad kama joogaan aagarana walbatiisa walurda or adduunka ama sidii bini aadanka ugu noolow ama hadii ilaahay ku roon ka tag waxa iska wareeji dhig ilaahay islaamnimada geliya geel iska wareeji aqrina man geel leen lama amaanin wuxuu idin baaca awrkay dhashay aarankay wadat aqrina man geel leen lama amaanin reed aqrina adaa laga raba sa u tagi lahayd adduunkan adaa laga raba sa u noola lahayd laakiin ina soo fariisatid waxaan ku codsanaynaa dawladda aniga nin xalaal quudatan ahay 200 kun la ii keenay markaasaan diidi kama xaji karo haddaad ka xaji karo hadda isaga bax ayda difaacda lakiina hadda isaga tag cid ceyda ku wareeji ayda difaacni ayda ceydan lamaani ku wareeji haddii kaleeto annakana hana ceebeyn awr xumaan hadda ku dilin ciidan iyo calaf way heli kartaa dadkaaga garab gasho raggaaga la hadal fool xumadiisa ha fiirin iyo waxtarkiisa fiirin cunuga ceyrka fool xumadiisa ha fiirin iyo dharkiisa waxtarkiisa fiirin midka xumo hadii ilaahay gooray ka soo horjeeday ishaas inta ka gasho geeskaas uga baxa qolkan waa ka qaadana waa laga leexaa saasad hor u hesh qofku wuxuu wax ku helay markuu garan waayo ma haysan karo iskoolka boardingka xamar dowlad soomaaliyeed kuguma wareejin ee waxaa kugu wareejiyay nin habar gidir oo cayro dagaalamay oo siyaad bar iyo habartiis iyo wixiiba meesha ka saaray ee loo soo dhawo waayay hawii testa ku qabtay waxaad noqotay nin laan dheera markaasaad iska degtay adoo qabiilka sharafkiisii huwa wax kale kuma ilaashi karta maanta sharci ma jiro wax kale ood ku ilaashi karta lama arko waxba codsi had goobin beesha ceyr waxaa ka codso beesha ceyr waxaa ka codsataa inay kula difaacdo habargeer waxaa ka codsataa inay kula difaacdo oo waxaan ilfaha loo qaado wax kale kuma difaaci kartid runta in laisku sheegaa la rabaa buuca ku gabanaysaa u yar hadduu nabad sugud yahay hadduu boolis hadduu wax kale yahay 24 saac wallahi billah ayaka adaa lacag lagu siinaa adiga lacag lagu siinaa baada laakiin haddaad garanaynin haddaad garanaynin adoo baasha digata anigu hadda wax kalan ku sameey male haddaad soo wacdin xataa ciyadan waa idin dalba waxaan rabaa markii inaan dhaho walaalayaal raggayga inaa meeshan ka magacyay ma rabo laakiin waxaan rabaa inaan u sheego reedha dowlad lama arkee meeshu buuhoodla maaha hargeysana maaha buur ukurna maaha garbahareyga maryaxaanku banaanbaxay inuu 1930 qabsadeena maaha aabuduwaaqna maaha war meeshu waa muqdisho wamesha intaas maal gashanaysi wiil iyo waxaad baa ku weysi alla waxay ninkar meeda wasa ka tarbuun ku jira hadii lasoo bixiyo liyaado war hooyga xamar oo ninkii jooga dhegay ahaa oo hadda in habaarta maartireer ciise lagu walayay ninkii kale oo la dhashay haddii ilaahay ku ilmaadeerka ahayeen oo ninkii booliiska u dhalay oo haddii ilaahay ku roonka li allah u naxariistay la yaqaani meesha ay deganaayeen saakay shee haddii ilaahay ku roon aw xasan iyo dhulbahante iyo isaaqa kala goosanaya markaasu aniga deelahayaan ka baqa u ku haya nimanka tarbuunka ku duugan keliya oo cabsiya iyo bardheere iska dhaaf idkan hadii lasoo bixiyo naba ma dhici karto nafta ka bixi mar labaadii qarxayeen marka dhulkan waxaa ku heshay dhiig rageed ku difaaco adii kale mar dambe ha nagu cabaadin caku adigii dhigta kale kaagu oday waxaa rabaa marka ragga saaxiibaday hadduu idin yeertana u taga hadduu idin yeero waayana u taga asagoo adinka u danaynin kan haanta dheer joogo dantaada ku jirta ama baraawo joog dantaada ku jirta duurkaad qor kula jirta hooyadaa la baaray walaashaad la baaray cidiinii la baaray qoryahaad afuufaysan boora kugu baxayay dambas digsiga gudihiisa waxa ku jira uma jeedid maryacaana qastay isaaqaa la baxay waxaa feentay dhulbahantay aw xasanna haddii ilaahay ku runaya waa fuuqsatay adiga maxaa cunuusa maba haysid meesha wax lagu qaso qoryahaad gelisaa dabka waana afuuftaa dabka soo afuufaysi oo qoryaha u gelisa indhaha ku baxeen waxba ma haysid miyana ila kacday abdulbile dabadiya ku go-day
sa u saarnay sidii suu wajin feeriya tiibis kaga dhacday infection aa kugu dhacay ilmo kuma dhashaan naag ma guursatid qurux uma noolid arnayahu dameero waxaa la yidhi orod badan ida istacaaro waaye waxaa la yidhi dameero aroos ma gashid ninraga hatay walaa fiican wa haystaay misnihu adiga wax hayta haraatiya laga badi dhuntiya ku dalacday war aniga waa weyn in asalkayga baba-aanka baqa hawir hadda fiiri hawiye iyo cayr iyo habar gidiro ma sida dameerka u noqon lahayn dameer aroos waa geli diidi waa raaxaysi diidi oraday nafti ugu dhammaatay annakana oraday nafti noogu dhammaatay marka anuku ma waxaan nahay qoryo daarood ma qoryo ma riixaana nahay caqliganagii aawey fahmadanadii aawey dadnimadanadii aawey aw raggii iidee gacantiida dhihi jiray furan jiray war ka furo wallaahi billaahi tullaahi dadka habar gidir weliba khaasatan cayr konton nimo cayr hadday meel isugu timaado waa konton saab suutar afartan saab suutar ku jirta afartan saab suutar ku jirta oo wallaahi ar waxaa iska dhiciya waxay qashinka lo waxaan waxaan wax ka wax wax ka badanay ar waxaan wax ka badanay sida isku dhaamo ar kor isku soo qaada talo kor isku soo qaada sida awgeed waxaan rabaa walaalahay aniga aawe intaa idin sheegi kari intaa in lamidaba waa idin wadaa laakiin nuxurkan ka hadlaya wuxuu yahay waa codsahaynaa liskuma daayo farmaajo waa og yahay xisaabtu korey ka go-an tahay geel xaro dheer uu ka qalan yahay hawiya aad ku cunaysid meeshii la dhihi jir hubyo hawiya iskalo ka wada waxa la qaybsanaya waa waxaagii geela la maalay waa geelaagii dhegeeyow ha madow badnaanin inaad uga cali cayr dhisto ku wareeji ama boqol qoys oo coolay dejisaa u kala jarjaray oo nakarmeedyaa oo difaaca kan sidaan laga fiican aakhirana saad ajir ku heli maysid shahada suura aad noqonaysa haddii ilaahay guuroonya soddon sanana waxaa ku heysata magac cayr iyo magac habar gidir wixii aad ku heysata ama ku ilaasho ama cidda rabta sii ha gadatay waa dhisa weysay wey waxaa la rabaa in laga dhiso in laga dhisaa la rabaa baxashii la dhihi jiray real estate oduu ma ka dhisatid waa haya waa haya mana maalaayo laa ilaaha illallah maxamed rasuul waa haya mana maalaayo waxaa layidhi waxaa layidhi gabar dhalinyara qurxoon rag la joogta la dhaartay ilmaadeeda afarta meeyahay la joogtaayo lama hadlaan garoortaada waa meeqaa ma dhahan gabadheena la ilaaliyo iska dhaan weligeed aan ku guursado ma dhayn geed gaari gacanlaha oo meelaha sagaarda iska duntaa dalaq guriga soo yiri xaafadda yimid horow ku yiri abbaay waaqo aan ku guursadano weligeed bala lama hadla i guursay tiri markii la guursaday afartankii wiil dhulka isla dhaceen maxaa noogu sheegi weysa asta weligeen ba maadinka yara aada guurso weligeenba ima dhihin nin ma rabta ima dhihin weliga tagay tiri war waxaa la yidhi tumaalkan tumaalku dhaayo maarta sigaarada gatabto maxaa u guursanaysaas war iidaaya ninkan waa iga kin fiican yahay hadda waxaan rabaa dhegayow soddon sana iskool kaysi real estate kama dhigin oo haddii ilaahay guuroon yahay liar state benlow statena kama dhigin runlow statena kama dhigin real estate soo dhisma dhaba maa run ahaa dhisma aan run ahayn maxaa la dhahaa runga statena kama dhigin real statena kama dhigin maxaa ka dhigtay waa iska hiisi soomaha iska sii haday iska sii ninka waraa ka hawato hadda keensaday xagow ka wareejiy xagow ka wareejiy oo saas laiskuma daayo ninkii odaga maxa yiri ima dhigtid kaagamani helo hore horega waa ku dhigay ima dhigtid kaagamani helo wallahan lagaaga harin horena waa lagugu sheegay aniga maa dhahay boqol iyo konton sano laba boqol sano koraa lagu sheegay haddii calaacaltima ka soo baxdo oo tuka cadaado walee cayrow aa lagiri weliba adoo coodka wada ciisku dayn mahayo madaxa inta ka dhigatay ciisi daaroodo waxaan kaa codsaynaa ina waxaan kaa codsaynaa isidaysid raggaa mintijaaro xarbida walba guryaha dhisa yaqaan ku wareeji haka dhigsa safaarada haka ibsadeen haddii kale ataaba yabar dheeraha lacagna waa haysataa wax kastana waa haysataa saaki sanadna waa beeri kartaa lacag kaasoo gashay ciidani farmaajo saddex bila u hartay hal bil keliya iska boobay adaaba lagu maryaha markii dambe jidka ka xero adigoo cashuur qaad sida awgeed halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay bashiir durqun oo iska diiday markii la yidhi taliyaha booliska degmada hodan waa inaad ku dhaqaaqdaa iskoolka hoyga xamar in aad qaadataa boqolaal kun oo dollar sagaal boqol oo kun oo dollar ayaa la kala qaatay boqolkaaga ku dheg ee yiri ima qaadanto mana cuno mana yeelayo maxaa yeelay waa nin usoo joogay waa nin dadkoo goba oo shoonka ka qoor jartay oo qurux u nool usoo joogay waa ma aha geedaba baruura oo haddii ilaahay kuranaya hadda xaafadaha ka soo baxay ma aha haddii ilaahay kuranaya farmaaja islaami islaantiisa walaasheedan isnaqaanaa maaha ma aha nin ku jooga sodog fiiri ninkii waxau yidhi nimay naagi dallac siisay duul kale xaqii laga dafriy darajadood qaatay waxaan naqaanaa
madaxweynaha naagtu qabo walaasheedaan aqaanaa ninka raba xidigtaan ku helay xidigta saasaan ku helay xidigta marka xidigta oo xidiglayaalka haddii ilaahay ku roon yahay laa ilaaha illa xidiglayaalka ciyaalka xaafadda hebel hebel xidigle hebel hebel xidigle laakiin bashiir durqun waa ka badelan yahay ninka rmeed birta soo calashaday joogi jiray horey u joogay waxa yaqaana qalcad iyo nabad ba soo joogay kulkuleel iyo qabow ba kusoo socday ragga wax kale yaqaana waay futa barur hadda yimid maaha waa iska diidi war waxaas ima qaadantu yiri sidaa awgood waxaan leeyahay bashiir durqunow magacaa ha jiro sidoo kale waxaa laga rabaa sargaalkinimada dulmiga ciddaadoo lagu samaynayo aada raalli uga noqotid ha kaa sakiirto ha kaa sakiirto xilka adigoo haaya walaalkaa adigo walba maa dhacdid adiga haddaa qaadanayso waa la gartay laakiin nin adigoo kulamida oo falsification waraaqa soo samaysto hargeysa ka yimid oo inuu guryo hargeysa uga dhista raba alaabta oo kala goosanay adiga maa qaadatid ma adinka qaadataan waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal saaxiibadeyow tolkay ceyrow gabadhii waxay tiri tuurana tolkay ceyrow tuug tuuladka xadamoogiya coltashada u tegowa marka yaysan noqonin abiya ood ninkii ceyr uxiga iyo nimay yeeyi ka ag fuftay yeyduba wax soo helisaa haddii mid qayliso inka kale ugurmataan laakiin afka waxay suma geliso iyo nimay yeeyi ku ag fufta labadaa midkii ayaroon kale ogoon waaye yeydu marka waa isku helisaa hadda yeydii marka neefa loogu yimid ilkaha ugu hiliya cunto kale haysiinine sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal dadka kale oo habargeeta waxaan dhihi lahaa umarag fura waxaan dhihi lahaa ilhaanada ha layska daayo waxaan dhihi lahaa wax dowladeed inta habargeer gacanteeda ku jirta maaha dowladdii soomaaliyeed 3 kilomitr habargeer degantay gacanteeda waxa ku jira miya dowladdii soomaaliyeed oo dhan ee 3,000 iyo 3,500 maylhead aaway dhul iyo xuduud iyo bad iyo beri iyo wixii dhisnaa aaway dekedihii yaal annaka reehba la noqday war hooyga xamar cayraa iskale oo jaamacadaha sacadka cayrka deganaa iskale habargeerta degan oo haddii ilaahay ku roon yahay meel kastoon deganna waa dhaxalkayni maxaa yeelay wiilashii geela nooshubayaa nooga dhintay iyagoo degtay tirkii afweynaha sii burnaya jaa'irka ahaa ilaahay kabti ku taagay ilaahay jannadii ha ka waraabaya ayake markaan xusu weynay un kareemay weyno sare macwiishila dhisanay oon dayacnayna jaahiliin farmaajo wataa naloo keenay markaasay jaahiliintiiya waxay ku tashadeen inay baadaan kuwan ninkii shaqo hela shaqaysanayo hargeysa laga soo tuuro dhanna waa soo tegey meeshaana lacagtaalla laba qoriyo isaga dhigay cunugii warsangeli uuleeyah hawiyaba laba qoriyo akaa lagu cabsiinaa 20 milyan waa laga duubtay maal meel iska yaalla haddaa u baahantay hawiyo ugu imaw alaab baruuro meel taalla haddaa tahay hawiyo ugu imaaw gabar yaroo dhuca haddaa rata hawiyo ugu imaaw waa codsahayna hawiyo ugu imaaw qalab meel yaalla hawiyo ugu imaaw wax wuxooda in loogu dowladay hawiyo ugu imaaw qoryaha iyo dabkani iyo dambaska dadka afuufa laakiin digsigaba aan ka warqabin hawiyo ugu imaaw dhadhan la-aan hawiyo ugu imaaw maankaalkii oo lagu qabsaday hawiyo ugu imaaw waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal beesha ceyr oo aan aaminsanahay in farmaajo ay magaad warsan karto ha difaacato iskoolkaas iyadoon u danaynaynin ninkaas laakiin doonaysa haddii cid qaadanaysa iskoolkaas inay adiga ka qaataan hadduu garan waayo adinku qaato ka qaata hadduu garan waayo adiga bashiir durqoonahu qaado adigu hadaarta ceer ka iibso hadduusan rabin adiga bashiir durqoonaha lagu wareejiyo cidan annaga kusiinayna waana heli kartaa laakiin dishibiliinka adigu aad ilaalinaysoodo xijaar uusan ilaalinayn dishibiliinka saaki ciddaada dhexdeeda lagubaha dilayo dishibiliinka saaki aad duurka ugu jirtid hooyadaa aabahana la kufsanayo iyo iskoolkii ku dhiganayeen dishibiliinka xoolahii soomaaliyeed oo dhan oo soo haray inta gacanteeda ku jirta ka dhigtay qofkaa yeelaysa male aniga cayaa ahay xalaalaan rabaa xajkaan rabaa cidkaa yeelay male maba laga yeelayo haddii runkaa ta xataa ma lagaa yeelay nin cayraa xalaal raba war cayr xalaal mucunay wax kale noo sheeg aaluuleh marka adoo saas laga aaminsan yahay aniga xalaalaan rabaa labada boqol kun inta qaadatay labada boqol dabajaa kale baxdo afka ukasii gelisid sidaa awgeed walaalayaal waxaan ka hadlayna waxay tahay warqoorow waxaan ku dhihi lahaa sida laysu haweystay xilligeeda adaa jooga warqoorow sida laysu haweystay xilligeeda adaa jooga warqoorow waxaa ogaanaysaa garab ma haysid maanta caawo
أو كرسيجاجي حتى نين كسلبان أو مقعد دتكاجي ما أدرك دتكاجي كسبوا والبا دتكاجي والبا كسبوا. أنا وسياسة إنه أنا ما فاهم كرو سياسة دي فرما غير وعي إيه هدي جعل عسر حيل كلا قاري محناقين وعرب اللوم مقعد حيل محناقين وكيك اللوم مقعد محناقين ولقيس ولكي غير غير نمو بلد دريري وهوية حيل أمم مقعد نين أهلي أنا حيل أمم مقعد أويا باغمودا قرفان باغمودو إسلاو باغمودو قير باغموندو قعل عصير باغموندو باستو باغموندو انت اسمحا باغمودو كدقي داد كودا لو استعمالي يا عاو شغيه استفرماجو يا عاو شغيه استفهد فهد داد كيسيو دا سفارد إميل كستي جوغان حماية دا فهد كجرت او فرماجو كجرت او ويلكي واد ودي حي على هلين جاريه كتوري الدم بقى قوات كجالي إسلام مركي اللي سوء لي سحب كي عربي حاج جاني بطرول كا كي اللي كي جوج جري عمي سفارات هبل إيوه ما قاوم مشاس وهي واحد كلا قاتين فيلي وبه قادو إيه به قلف به قادو وقتيم كفرماجو فرماجو إدي سوا وطا قرابة دي سوا وطا نن مريحان ومال قدس ده كمتغن نن دارو شقل قبتي كمتغن خير اني شغل لقبت وح امترين نفتي سي وح امترين واقي ما بالي سيداس هاو قيمه بيرين غور غورو او على غربا ان دتكي سي وتا هذا انا اسكن عسيد ربتي انا جم على دديدا يا امانتي يا غير اللغة دير انا كنت دخو يا فقور قور وانا اكسر انا كنت دخو عرف بطني وحا كاغرون عليك انا تهدى بدبات ستدو انا تضبط دقيقة كل بان فرماجة دتكي سي وطا بحل كي سي وطا بحل كاغا وطا فرماجة ساكن ما أقولادين إسكول قرب هاري كو يالا إن لي هادو شرعي سيان ودرنا وقرب هاري ودور مي يلاي دولد دي بات ديبتي مي يريني دي لهاي مريحان وابنان بيل هاي هدي آد مركا غير رو آد وحكو إرقاني سيدنا وحل جبا جباي مغا يا مناسب بعدي كوت هاي إيه جبحده والله هذا مهدي يهدي إليك وروني حجار وربحده adigay kuroon tahay magac ku tahay saas yel haddaa diidid ayrna waa badbaadi doonan habar gidirna waa badbaadi adigana sidan qeyso ula tali jiro un baan kuula taliyay keliya adoo hadna dhimanaysa mana suurta galna maaha nin dadkiisi wataan iska dhicina farmaajo dadkiisi waa wataa fahadna dadkiisi waa wataa mahdi guulana dadkiisi waa wataa yaa dadkoodii ka tegey khadiija diiri cunugiya cunugii ishaaki joogay meesha joogay abdunuur maal lahaa يكون الله مقعبي قد يجد ديريو أكتر 4.5 وقت يلا سعوتها حفلة دي يلا سعوتها صحن كي يلا سعوتها ميل كمالي كاسلعونا يلا سعوتها ديش كسنة كسوق ساني يلا سعوتها مينو وميس كساني يلا سعوتها مالي كاسوح العونا دوفار بهاتي ولا سعوتها قد يجد ديري كأنتي تايسا برينا أيضو هويا في أبتقي هوي هواي دهيسا أركيسا سبح الدنبت هدي لسي عير سوان ستا عير أنا عير أمبعي أركيسا سيدا أوجد تذكر اسم بدلا هي كو هلا سي عر الى هي خد عادي اسا قواتو من مجرتن كون واتو من بارا سيد حن واي على شو كا غلا كركو كا غلا بكتيري واي بكتيري دم بيان قاد بكتيري غا سبب نو او حن ور غودح دا خبر غير ان ابي هي سكول كين ورديست اصل يا فرع لو يغنى عدو باستو عناي خبر غير مي اركي ولي ادين و دعوني وزارة عظمة كو دفاع ما والله بالله تولاه war ayna iska badaa goor ma maqli karo sida awgeed hadii in lagu amaane ah rabtid dad yeelo hadii in lagu amaane ah rabtid dadkaaga ka warqab hadii in lagu amaane ah rabtid 2020 la soco hadii in lagu amaane ah rabtid xisaabtan maxaa isku haystaa maxaa isku haystaa wixiga oo maxaa shirka ugu latiin aw maxaa soomaali u leedahay maxaa dan guud liira 60 sano ka hor laga dhacay hadii laga dhacay 60 sano ka hor 60 sano ka hor meel laga dhacay ولي حسن كون ام بجيل ان بدل لغدا ياو او جيل ان بدل لغدا لي حسن كور يا سينا يا اي غبا لي حدا سنه كور او جيل لي حسن كور بلوك نغا لبابي لي حسن كور ولا براي هي لي باباش لي حسن كور دكي نال دري يا كان دعي لي حسن كور دولدي بعدونا دولدي لفتي كان كسي دعي انت سدو فهم سي دغينا نين واس دفاعي كرا هدو سو فهم سنين وحو ماشي كو هلا او سغرني نواقبي قبيلات كو هشي باشا عيرا سبب كو قاعد ان اد نقوتي تساسر اسكو الكان كو هشي دغيو
شعيدي أنا كوه سكرت على جاك اللي حكنا صدح مرة أبو علنا لقيو عير أردايا وعندها شتي وحدود يحسيد من جول كمال كاستمر عيا أيات كوه شيء وها برجع سكول كا أنا كميت هاي يكو مهلين إن آت هاي نوح عط صنعيا ونن مجير ثانا إن دول بانتا إن إساق اللي حط لايا ساس كوم آدي هلين كوم أنا هي سكرت كوم أنا هي سكرت جوال عبر إنه كوس يا أسرع كا قادر هاي وقاجيسا sida awgeed wixii aa ku heshad ku haysan kartaay ceyrka tarbuunka jooga ilaa had haanta dheer ilaa iyo baraw isdaba yaalla fadlan hadalkayga hala maqlo this is wanaado hoyga xamar hala difaacdo kuwii kokokola ilaashi jiray hoyga xamar ha difaacdeen tarbuunka ku ilaashi jiray hoyga xamar ha difaacdeen furunta ugu horeysa hala iska difaaco waa difaaca ugu horeeya beesha ceyr iyo habargidir سعد كي هبر جيت جوكت إلا يجام عدا بوع بوع أكو جبني ساني هرو أسو سعرة ويل إيه جبني يتنقى حل سوقاتو هل بود فرماجنا هرو حل لوق على بهش وجب جبو حساب حساب لوجو درا حساب لوجو هلا هدي أو سدون إنه دفاع دو أو ربع إنه يبسدنا قال كلا عير هكلا وريكتو هن دفاعتو أنا جوات لي وأنا توسي هدا جوجنا عو حواك قبلها حنا واسكو توسي لها حنا واقبيرها رجنا واسكو كيني لها مالني أركتهاي يعني ما أدوبتين قولي وين أقصد فايزو معلي لأن هذا كده السلام عليكم كمال نادر هذا يا دونكو السلام يا بعد السلام ارتعاوا قيروضي الله ونحرستو رجل بضان وفربضان كم دي هبان المقلي مقع عيسى مرتو مشاهدين تي هبار قدرو لما تيولان الله ونحرستو بين كوشيق ما يو هل حافظي هل قري هل كام عادس كدائي مقالة المقدسور لنا نقع اسكاله waxaan qabaa ma aragtay in maxay ahay taayay dawladda laftigeedu inay nooga dambeyso dhulkan anagu Itoobiya naa ka xoreeyay Mareykan aan ka xoreeyay qof kasta oo gardaran umada Soomaaliya dulminahayna baaragtay inaan ka xoreeyay marka waxa weeye mujaahid kasta Allah u naxariisto waxa aad u xisbeeyay waxa aad fiiri hal milyan oo dollar aan iska qaadanay wuxuu waa gabagab kala tuur way ma garatay sax kala tuur way macnaa anigeena waxaan loo dhiibay fiiri dambaska iyo dab afuufka ma taqaan dambaska iyo dab afuufka indhihiin waa in baararkiin waa nugubteen dawladdu waxa ugu jirnaa dambaska iyo dab afuufka laakiin digsiga iyo qasaaya iyo kii dhiminaya intii baan ka maahin ma garad iyo kii lahaa waa karay kii waa karay lahaa waa ka maxkamadda sare joogo waa isaab waxaad dhiminaa waxaad qasaaya walaaqay waa xijaar iyo ninkii dhigi jiray mahdi farmaajo korka wareejinay ciyaal la joogo noo kala gooyay waay lixdan sano kadib marka waraaq loo soo helay dhulkii ma garatay sax marka cilladda jirta waxay tahay dawladdu kugu dayn mayso alaabtaasi marada dad gabar ma taqaan gabar marada dad adiga rag ma aragta ma kala hayaa sax marka hore u wada labaad ka dhaho waxa tiraahdaa horta iskoolka ciidana waa joogaa ciidana waa iimaanayaan ciidana waa loo helaa taas ka baqay ma garatay waxa ka baqay absolute maya maani horta ciidan laan kama baqayo hublaan kama baqayo reason kama aratan kartilaan kama baqayo laakiin dhibaatooyinka jirta waxay tahay oo maanta dadka haysta number 1 dadku ma rabaan inay dhulkooda iska baabiyaan dhaqaalahoodi waa meeshaan yaala number 2 waxa weeyaan umada Soomaaliyeed dagaalkii wixii hadda way ka daashay number 3 reer tolkay awl bahawiya ayaga xabada u ridi jiray hadda waxaan ba aragnaa ma aragtay in bahashu ma aragtay ee qabyaaladu hawiyaha laftigooda ma aragtay isa karaamo badan iyo sharaf badan mujaahidiintood u haynin xiyaalahaas jira balse aniga waxaan qabaa hal guri oo idinku aad haysatiin hadii la idin kugu yimaado aad iyo aad baa la idin kaga gartaran yahay ma fahanteen waxa la idin ka dhaxlaana waa ceeb weeye dawladda nabar iyo naxdin awlba waxay ku taagneyd ma aragtay hal far bay ku taagneyd hadday mujaahidiinta arrimahoodu soo gasho waxaan ku iri maxay ay tahay this time cidida ay ku taagan tahay baa la siibaya hadii kalena meelaheeda ha iska meermeereysato dadkeeda ha iska ciirsato maarata hala dirirto bacdal intaas inaad raadi aad baan kuu salaamaya allah uu naxariistaan leeyahay dadkii dhintay oo dhan qaraxyadii muqdisho ee kii kismaayo umada soomaaliyeedna ilaahay baggeeda burcad ha isku mariyo anagana hadda madaxweynaheenni saan maqlay meel buu dalxiis u tagay maxaa yiraahda arrimo shaqo alxaaq qorqor arrimahaagiina ugu dhegaystay waad u jeedaa hadda ma aragtay orod iyo shaqo iyo hawl qabtay waxba u galay
meeshaan ma aragtay la yiraahdo ma aragtay hobyana فايزي dekedan waxaan u فايزي malaynayaa habar فايزي gidiray waa nala ku sixraabay فايزي طلعت كويسة مكان أركي أنا واحد سيدي أبغى أقول شو دي سامع ما قلت ما قرقر هي قرقر ده فير الشمال وأنا نبت ضد كه هستان كوش يجي أنا قرت واحد أنا قرقر ولا تلناي قرقر أنا ولا تلناي أنا جرب مجعلي ما قلت ما هذا تلف في عن بهيس أبسلت ولا تلناي وكان هذا واحد هيس تلف في عن لكن أنا واحد أركي ما تقعنا إن هذا روان كحمة قلنا نقول الدوقيس قلنا أن أجهي إن دبكين إن سن قرقر بتاجر سنين وهذا يقعد عدي حن ماشي سافر يستي إلى الدرجة سنديدة يا ما أنا قرقر إلا دليشي سلم مشيو inu wax qabto anaga dambarna aniga ku soo hartay aniga madaxweyne kasta iyo waxaan taageersanahay qof kasta oo masuul oo reegal muduga waayo waa kasoo daalay beeshan hawiyo waxay aan ku tahay qof kasta oo masuul oo wax noqdo inay garabaadka iska laalaadiyaan marka taasan aad iyo aad uga daalay waxaan leeyahay walaa ma aan tufiri saas ma hin war waxaan leeyahay israaca nirag kama tagnay nirag kama tagnay meeshan wax badan uu ka sheekirnaa jira aniga oo aan ku marka furaysay dad anaga hawiye wii horta ninka fiican ma nimanka farmaajo taageeray oo fiiri saaki dowladdii aan codsayna meesha wax kale ma yaalaan fiiri hadda example waa baxay ani waan baxay fiiri waxaan tegey xaafad reebu bis degeen aan tegey geela yaalla iyo gabadha joogta iyo dukaan ka furan waa reer wal ma garatay markaasaan idhi maamulka noo qeybiyey ma garatay golaha deegaanka reer afar siiya aniga afar siiya raxaween afar siiya darood afar siiya labaatan xabaal loo kala qaybsaday wax la cashuuraayo iyo wax la qaybsanayo iyo gabadha la taabanayo iyo wax waa adigii leh meeshaas iyada waxay haddaan marka reerul hadii ameen meesha in dowladu ka jirta ka war dowladu kama jirta waxaan isku haystaa waxaagi fiiri dekedda boosaaso ma jeerteena iska leh hooyga xamar oo iskool dad wax ku barayay caawa ninka cayr inuu qabiil ku difaacdo maahane soomaaliya oo dhan iyo goodaxaas haddii ilaahay ku rogay inuu gubeedka oo qabqabarkiisiyaad bal hadda ka yimid wuxuu aaminsan yahay maxaayra ii jabay ha anigaba ii soo cabanayaan ha hala iga soo qaada lacag waa daba goosi ma garta sidaa awgeed nuxurka aan ka hadleynaa waxay tahay horta inta laysla fahmayo in waxa laysku haysta ay waxayga yihiin horta markaa dhado waxa ugu haysta waa waxayga waa laga istaagaa soo maha wax meesha ku soo baxa aniga waxaan sheegi jiray maxkamadda sare xeer ilaaliyeyaalka fulinta nabad sugidda inta wax haysata inta qaraabata inta wax saxiixda booliska oo wax fuliya intaba annaka maaha ma garatay suurtagalna maaha caawey in geela sumadiina ku yaalla inaan anigu ka noqon qaadi ki gowracayay irmaankan gowracayay ilaan u maleeyay ma garatay laakiin haddii caawa aan isku darsanahayn boqol neef oo dhulbahanta iyo boqol neef oo isaaqa iyo boqol neef oo mariixaan iyo boqol habargeer iyo boqol abgaal haddaan isku darsanno mabaana isku dhacnayn ma garaf aad iyo aad ee waxa la qaybinayo la qalayo irmaankooda la qalayo gabdhahooda la dilayo markaasaa waxaa la gaaray hoobiyihii xamar ee xali ku dhacayo farqaha lahayo dhagaha uu ku duulaayo lahaa guryaha duushay ayaa nin afhayeena inta soo istaago gafuur taangiyelo wuxuu yiri waxay ahayd demis ilaan dad meesha ma jooga ma garata haddii dad meesha ka joogi lahaayeen waa nixi lahaa ma garata marka cilladda jirta waxay tahay wiil wax u haray hadda ma la arko wax u haro idii gacanteeda ahayn lama arko marka qoorqoorna waxaan dhihi lahaa caawo inuu iskoolkaas ka hadla xaqa uleeyahay uu dhaho waxaan wax ka darane noodaayi gacanteena cari ilahay idinku dhacday waana xaqa uleeyahay waa shaqadiisii horta qoorqoor inuu ka hadlo dadka reegal mudugta waa sax weeye waana shaqadiisiina xaq buu u leeyahay laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hawiyo horta wax fara uguma jiraan waxaynan fara ugu jirina waxay tahay dheeliska dhexdooda ka dhacay nin kasta oo mas-uul noqda oo madaxweyne soo noqdana laasti ma aragtay xilliga ay presidentiyaasha noqdeen waxba ma taraan marka dhibaatada maanta haysata oo dal iyo dibadba ka haysata ayagaa ma aragtay mas-uul ka ah weliba dadkooda mas-uulka usoo noqday teeda labaadna haddeertaan ma aragta soomaaliya anagu markaati baan ka nahay ma ahane wax buuxa waxhaya ma laha saasu ay tahay iyagoo markaatiya oo magaaladii muqdisho ahayd lo qoofka ka wada xiran ayaga dhan waa lo qoofka ka wada xiran baamasana haragooda iyo baawarkooda weli looga baqaa taasa ilaahay galadiisa in haraga duqoobi xataa harag duqoogii laga baqayo waxaa kuu soo hartay dhulka dhulka waxaan leeyahay ciidanna waad haysataan wiilashan cayrow
guryaha looga dhigan yahay waa inaad bataatan ba aad diidaan gabdho iska daaya. Waxaan ku iriteeda labaad habar gidirto dad mideysan waa inay noqdaan, oo aad maaragta situationkaas oo kale markuu yimaado ka mideysan. Haddaad maanta asaga laftigiisa qofkan la xumaynaya aadan maanta lasoo garab istaaganina, beri ka maalimin mid baa laydin siibaya. Aniga Jamaal hadda isku fikir marmarka qaarkood ma nihin, waa kala xanaaqnaa, laakiin danta isku kacyo wadaa waxay tahay reegal mudug inaan iska nahay. Marka inaa marmar idhaahdo weye war madaxweynaha noodah asaguna dhaliishiisa uu sheego. Marka saasaa idinkana laydinka raba, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Reer Somalilana kuwii maskiin tahay oo maaragtay odayaasha dhisheeganaya odayaal dhaqameedka mooryaanti odayaal dhaqameedna ma ahane, niman waxay ahaayeen kayrulmas-uul ah. Aniga caawa dacwaan qabaa, caawa reer Somalilan dacwaan qabaa, cag ku dhaqadooda waxaan dacwo u qabaa kuu sheega. Odagay hebel taani aha ma taqaani qataatufki qataatufku le wuxuu yidhi dhulbahantow haddaan faqashina idinku sii deyno qarare ka sokayn mayaan, marka idinku sii deyn maayo. Marka waxaas waa yasid iyo quursi noo mana qaadanto. Habartiisa hawu sheego, habartiisa ijaadka cuni jirtay ilka amerika leeda hawu sheego, nama qabato isaagnu inay xaal naga siiyaan, nama qabato quursina ma qaadanno, faqashinana quursi kuma joogo, raggar raggeedna saas looma galo, waana gaf cayr uma qaadanto, habargeer uma qaadanto, nalama dhihi jirin nalamana dhihi karo, waa inay xaal naga siiyaan. Aqasu naasu waaye taani ma garatay mana noo inuu dhaho fiiri faqashini haddii bulbahantu aadan kusii deyno qarareh wiy ka sokeymayaan, waagiina waa idin laayeen. Marka waxaasoo kale nooma qaadanto gar islaanna maaha. Waxaan arki jirnay reehebelow reehebelow waa ka gardarantiin gardaradafarsan, markaas waxaan u qaadanaynaa uma qaadanaynaa Somalilan uma qaadanaynaa raashi qasaq, waxaan u qaadanaynaa oday dhafarsan oo muqayil ah oo asagu maaragtay aan garanaynin dhalashada maxay ahaytay ummaddu se wax iskugu tahay raggan waxay yihiin odaga. Marka haloo sheego nima kali waa niman hawiyah, waa niman haddii alla ku yiraahdo maaragtay habar gidir ah, waa niman aan la taaban karin, waa niman maaragtay libax ninaan aqoon baa lex ka rida. Shiqishinana waxaan leeyahay shan markaa tihiin niman la yiraahdo Arab baa jira, ninka la yiraahdo Jamaalow Arabku waa yaryihin maaqaana aragtay isaaqadhani waa ka baqaan ma taqaana wax looga baqo. Shan qof haddii yihiin waa dagaal bay gelayaan. Marka waxaan leenaa Arab meesha intaad ka noqotaan shan meeshaa tihiin dagaal laabta ka ogaada. Odagaasna waxaan leenaa waa cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliland maaragtay maadaama ay dadkaasi ka tirsan yihiin edad daradaas inuu ku hadlo ma ahanin nimankaan inay guuleystaan maana weligoodna lagama guuleysan. Quursina inaan qaadano maaha, quursan qaadan mayno, qararaha weyn annaga iskale dhaafaysa maahane, dhaafi maayaane iyaga xitaa qabsanaya Soomaalila oo dhan haddii loo baahdo. Marka aad iyo aad baan adar ku salaamayaa. Aad umahadsantahay ugu salaamaya marka inaan dhaho walaas wey umahadsantahay. Waxaan rabaa arrinkaas iyada waa la isoo diray clipkaasna wahayaa khalad gaf ah in beel dhan oo meel degan si ilhaana uu u yiraahdo dhulbahantu hadii inuu kusii daa war kusii daa caku adige kusii daa imaanka alla kaa qaadi kusii daa kusii daa kusii daa ha ka celin waa kusii daya iya ku dhalay sidaa awgood. Waxaan rabaa faqashinni ilmada reel walaag wa haystaan qoreegata hadalada quursigaana haddaa qaadataan waa idinku soconaysaa. Ha dhegaysanin hadalada quursiga, waxaas camal la gaf waaye taani taanigaaga maaha hooyadaa u sheeg. Sidaa awgood waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal waryaha kuwii xamar joogayow waa idin waramay, cayrow waa idin waramay, tuulana toolka iyo cayrow tuugtu ladka xadi mugay calka shudu shuduwa. Sidaa awgood waxaan rabaa inaan caawa saa kusoo gabagabeeyo qorqorow adiga adaa yaqaan roolkaaga hore u soco. Haddii dadkaaga awoodid waa guulaysanaysa, haddii kaleetana meel cilaa oo kheyr ku dhintaa ku dhawo doonta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.